wanaagsan dhageystayaal waa maalin khamiis 12ka bisha koowaad sanadka 2023 saacadda afrikada barina waxay hadda dul joogtaa 5tii galabnimo oo goow ah qodobada idaacaddeena dunida iyo maanta aad ku maqli doontaan waxa kamida banaanbax looga soo horjeedo al shabaab oo ka dhacay muqdisho kaas oo ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka shacabka ma soo wara ma soo wacay laba keen ma soo galay dadkeena waa ka carareen labadii qoys ay ku haysteen dadkeena waa ka carareen xoolahiina qaro u hayno xoolaha qayladooda iyo heelankooda yiri arag iyo yiriheen sidaa faashi degdeg ugu baxnay waa al shabaab oo in ka badan 300 oo neef ku gowracay deegaanka eel xero oo ka tirsan degmada maxaas madaxweynaha ruushka oo xilka ka qaaday taliya sare kaasi oo hoggaaminayay ciidamada ruushka ee dagaalka ukraine wasaaradda caafimaadka oo ka digtay daawooyin la siinayo caruurta kuwaasi oo lagu sheegay inay leeyihiin khataro caafimaad iyo waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo qaybaheena dambe ee idaacadda aad ku maqli doontaan dabcan wararka ciyaaraha kama badha qodobadaas iyo kuwa kale ayaa idaacaddeena dunida iyo maanta aad ku maqli doontaan 30 daqiiqo ee soo socda waxaana idaacadda soo saaray faarax lamaane anigoo faadum taxadar yuusuf ayaa idiin soo jeedinaya balse intaasi ka hor wararkii caalamka ee BBC iyo Fos Ciid Fos mahadsaned faadumo taxadar madaxa mid ka mid ah shirkadaha shidaalka ee ugu waaweyn caalamka ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha shirka cimilada ee qarmada midoobay ee sanadkan uu marti gelinayo imaaraadka carabta suldaan axmed al jaabir oo madax ka ah shirkadda shidaalka qaranka ee abu dubai waa ergeyga cimilada ee imaaraadka xafiiskiisu waxa uu sheegay inuu kaalin ka qaadan doono dhisidda is-afgaradka shirka COP28 ololayaasha isbeddelka cimilada ayaa dhaleeceeyey magacaabista iyaga oo sheegay in uu jiro iska horimaadka danaha u dhexeeya walaaca deegaanka iyo ololeynta shidaalka mid ka mid ah kooxaha u dhaqdhaqaaqa cimilada shabakada waa shabakada Action Climate ayaa sheegtay haddii Mr. Aljaabir uusan xilka ka degin in warshadaha saliidda ay saameyn ku yeelan doonaan wadahadallada gudoomiyaha baarlamaanka yurub roberta metsola ayaa u soo jeedisay hoggaamiyeyaasha xisbiyada inay qaadaan tallaabooyin adag oo ku saabsan ololeynta taasi oo looga jawaabayo fadeexad musuqmaasuq oo lagu arkay adeega iyo xubin hore oo la xiray waxaa ka mid ah mamnuucidda kooxaha saaxiibtinimada qaarkood iyo ururada aan rasmiga ahayn ee mararka qaarkood ay maalgeliyaan dowladaha shisheeye labada dal ee lagu eedeeyey inay isku dayeen inay laaluushaan ama laaluushu adeegsadaan in ay saameyn ku yeeshaan baarlamaanka dhexdiisa iyada oo qatar iyo maroko ay arrintaasi beeniyeen sharci cusub ayaa ka dhaqangalay dalka Spain kaasi oo burinaya dambigii kacdoonka ee dhowrka siyaasiga goonoogosadka kuwaasi oo ku noolaa dalkaasi dibadiisa waxaa ka mid ah Carles Puigdemont oo hoggaaminayay ololihii madax banaanida ee fashilmay sanadkii 2017 maxkamadda sare ayaa sheegtay in inkasta oo Mr. Puigdemont aan hadda lagu soo oogin eedeymo fallaagnimo haddana uu wajahayo eedeymo la xiriira lunsasho hanti dadweyne Mr. Puigdemont oo hadda ku nool Belgium ayaa beeniyay inuu sameeyay khaladaad isbahaysiga garabka bidixa Spain ayaa isku dayay in ay dejiyaan khilaafka muddada dheer soo jeetamayay ee kala dhexeeyay goonoogosadka Catalan hase yeeshee waxaa ku eedeeyay xisbiga midigta fog inay arrintan u sameeyso dano siyaasadeed oo gaar ah hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay in dalal badan oo dakhligoodu hooseeyo ay halis ugu jiraan in ay saameyso heerka kor u kaca ee dulsaarka agaasimo ku-xigeenka istaraatiijiyadda Mark Flagnan ayaa sheegay in tiro badan oo deyn ah loo baahan yahay in lagu adeego 5 sano ee soo socota iyo awoodda wadamada saboolka ah si ay lacagahooda u bixiyaan si lacagahooda ay bixinayaan ay u xadidan tahay
waxaa jira qayb weyn oo adeega deynta oo kusoo wajahan dalal badan oo dakhligooda hooseeyo shanta sane ee soo socota, sababtoo ah tobankii sane ee lasoo dhaafay lacago badan ayay amaahdeen dalalkaasi, waxayna la kulmaan caqabado salka ku hayo hagaajinta nidaamkooda maaliyadeed, sababtoo ah qaar badan oo wadamadaasi ka mid ah waa sabool, waxayna qabaan baahiyo badan. Howlo badan ayaana sidoo kale qabyo ka ah, waxaad ogtahay. Waxaana haatani cabsi laga qabaa in amaahahaasi laga jaro oo lagu qasbo xaalad aan wanaagsanayn. ugu dambeyn, maxkamadda sare ee dalka Sri Lanka ayaa ku amartay madaxweynihii hore Maithripala Sirisena iyo 4 sargaal oo hore in ay magdhow siiyaan dadkii ku dhintay weeraradii Easterkee 2019. Maxkamaddu waxay sheegtay in ay ku xadgudbeen xuquuqda dadka muwaadiniinta ah iyagoo ku guul dareystay inay ka hortagaan qaraxyada. Inkasta oo aan hayno xog lagu kalsoonaan karo oo sheegaysa in weerarka uu kusoo wajahan yahay ama raan loo sheegay in weeraradaasi ay soo wajahan yihiin, Master Sirisena ayaa lagu xukumay inuu bixiyo ku dhawaad $273,000 oo dollar. Dadka kale ee la amray inay bixiyaan ayaa waxa ku jira taliyayaasha xilligaasi ee booliska iyo sirdoonka Sri Lanka. In ka badan 260 qof ayaana lagu dilay weeraradaasi. Wararkii caalamka waa nagaynta. Way mahadsan tahay Foos Ciid oo nala socodsiinaysa wararkii caalamka ee BBC. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegayaan garoonka Konis Stadium uu hadda ka socdo banaanbax. Dadka ka qayb qaadanaya isu soo baxaasi ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka soo qayb galaan banaanbaxan oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Isku soo baxan ayay dowladdu sheegtay in ay ka qayb qaataan dad gaaraya 20,000 oo qof. Wixii warar oo kasoo kordhana intaan idaacaddeenna ku jirno ayaana idinla socodsiin doonaa. Haatanna maxaas, deegaanka Ceel Xeero oo ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii u jira degmada Maxaas 20 kilomitir ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay ku gowracday in ka badan 300 oo neef, kuwaasi oo la sheegayo inay lahaayeen 2 qoys oo halkaasi degan. Haddaba gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa iga warramay may sida ay wax u dhaceen. Waa maxaa deegaanka tirsan oo tuulo la yiraahdo Al-Xaaray dabaato ku sameeyeen oo dadka reer miyiga ahay xalab meesha kusoo weeraareen. Dadkii ugu horreeyay 2 qoys ugu horreeyay xoolihii ka gowraceen, dabadeedna dadkii isku soo baxay anagana way u gurmanay. 2 qoys dabaato ku dhacday, wax ka dambeeyo hadda ka dhacana ma jiraan. Marka iyaa weeye waxa cidda wax gowracaysa? Walaal shabaab waaye marka dadka dabaatada ku sameeyeen jira waayeen ayaamahana marna meel ay dhigaayeen, mar ceel ay sameynayeen, hadda waxay u beddeleen mar dad ay dilayeen. Marka hadda waxay u beddeleen in maxaa ku shaqa xoolihii ka gowracaan. Deegaankaas waxaa la yiraahdaa degmada Maxaas ay ka tirsan tahay, gaar ahaan waxa waayeen 20 kilomitir u jirto la yiraahdo Ceel Xeero, 312 naas ay ku gowraceen oo ariga oo 2 qoys u kala xareysneed. Dhammaan haba inaa 2 qoys waxay uga fakadaman jiraan, ayagii oon ka badbaado, ayaga caruurtiibii ayagii oon ka badbaado, ayaga waa ka fakadan, cagooda uga fakadeen, dabadeedna waxay gowraceen dhammaan xoolihii meesha. Marka waxay ku bartilmaameysteen xoolahaas inay gowracaan, nimanka aad sheegaysid? Walaalay, dadku dad maxaasey lay ahaayeen, dadkii dhibaatada ku hayeen waayeen, dadkii ceelasha ku duugayeen waayeen, dadkii meerada u dhigaayeen waayeen, dadkii ceelasha ka sumaynayeen waayeen, dadkii baabuurta ku laynayeen waayeen. Wax hadda bartilmaamada hadda dadka soo qabeen maaha oo guuniya hadda kuma ogi. Dadka xoolaha ayagaa iska lahaayo dhulkoodii joogeen, dadkii deegaanka waayeen. Dhaqankii ugu horreeyo hadda bilaabeen waayeen. Marka hore xoolaha waa ka dhex jireen, waa qala jireen, laakiin hadda xoolihii waa ka gowraceen, meeshayna uga tageen. Adigu waxaa tahay gudoomiyaha Maxaas, marka arintan sidee baad ku caddaysan inay Al-Shabaab ay dadkaasi ama xoolaha intaa tirada leega 300 iyo dheeraadka ay iyaga gowraceen? Walaal, anagaaba ka fujinaba, anagaaba ugu tagnaba, maahan malo, maahan qiyaas, maahan reer, wax cad waayeen oo anagaaba ugu tagnaba. Ayagoo dadka kale 2 qoys bisina kuma ka rabeen, dadkii kale ayagoo ku sii fidaa ama ka qabana 2 qoys ugu horreeya dhibaato waa, dadkii kalena anagaaba ka hor tagnaan ku dhahdo, maahan wuxu malo, anagaana hadda meeshu ku sugan. Waa tahay marka maadaama ay tahay tuulo hoos timaada Maxaas, sidee ku ogaateen idinku arrintaas? Dadka deegaankana soo wacay, anaga dadka deegaanka lala shaqeeya, nimanku dadka deegaanka oo dhamaa la dirirsana, anaga bislama dirirsana, maamulku bislama dirirsano, dowladda bislama dagaashana, dadka shacabka horee Maxaasado dhamaa la dirirsan, dadka shacabka ah horee jiraana inta badan la dagaashan,
marka dadka shacabka ay nasoo wara yiri nabakii aan soo galay dadkiina waa ka carareen labadii qoysay ku habsadeen dadkiina waa ka carareen xoolahiina qalow haayeen oo xoolaha qayladooda iyo heedankooda yiri arigii ay yiriheen sidaa saasi degdeg ugu baxnay dadkii deegaanka oo kalaato oo diyaar sanaa iyaguna waa soo baxeen labadii qoys la iyo xoolahii dhammaan baa biyaan u tagnay waa tahay sidee baa bal nooga yar sheekeese wax u dhaceen macaliga xerada ku jira u yimaadeen mise aligan weli la soo xareen oo yimidada la dhex galeen walaal lixda saacoo habeenama sida soomaalidu u taqaano mase 12 nima ku yimideeno habeenamay aheeday marka aniga waa xareysnay dadkuna waa taqaanahoo maadaama ay colaad qabeen raggu duurkii aadaan oo difaacay duurka ka galaan meelamaaley iskugu tagaan marka haweenkii caruurtii meesha ugu yimideen gabadhay ku qabteen intii kalena waa fakadeen oo duurkay u carareen ayagii ciladaamiyey oo qayladaamiyey dabadeedna dadkii soo baxa dadka taleefanada noo soo diraya soo baxay dabadeedna waxaa la ogaaday inay xoolihii ayagu qalaan ay xoolihii aragay baraynay gooba cara la ogaaday sidaasa taleefanada lagu soo diray inaan ugu gaarnay xabadkii u dambeeyay ayagoo baraynay ragay u tagna waa tahay gabadh bay qabteen baa tiri gabadhaasi maxay waxyaalo u geysteen walaal waa jirdileen gabadha waa jirdileen ma wadan waa jirdileen aad u garaaceen haye markaa la sheekaysateen maxay idiin sheegtay iyada maxay ku dhaheen waa kaxaysan rabaa inay tiri geedaan qabsaday lagu turi geedaan qabsaday tiri waanay garaaceen ulahay ku dhagaanaa ku yaala qorogay la dhaceenaa ku yaala marka dhibaato fara badan gabadhaas u geysteen haddana waa nooshahay waa dhaawacyo kala duwanaa ku yaal mogi hadda waa nooshahay marka ayagana gaadiid moodan ay ku qaadaan mana qaadi karin qasab in lagu wadaro waa diido geed ay ku dhagay tiri marka dad tiro intee leeg ayay ahaayeen dadka aad leedahay dhibaatada inay geysteen xageyse ka yimaad dadka waxyeelada geysta shabaab badan waayo shabaab 100 qofood kor ka jira waaye nama badan oo 100 qofood kor ka jiro oo meeshuu suu duulo ay ahaayeen mugi qof iyo laba maaha waa tahay waxaad tiri dadka kalena waa u socdeen labada qoys ee markii ugu horreysay ay ku bilaabeen ayaan u gurmanay maxaa xal u ah marka dadkii kale haatan walaal dadka sida runtii waa joogsan yahay oo maxaan kuu sheegaa dhibaata dadka haysa in xoolahooda ay difaacdaan qasaba inta badan xoolaha inay qusadaan mugi markii ugu horreysa xoolaha guuraxeen waayeen marka qof kastaba nafteeda iyo maalkeeda ay ka difaacanaysaa kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maxaasama muumin maxamed xalane oo iiga warramaya dhacdadaasi markana dalka ruushka madaxweynaha ruushka ayaa xilka ka qaaday taliyo sare kaasi uu hogaaminayay ciidamada ruushka ee dagaalka ukrain 3 bilood uun kadib markii xilkaasi loo magacaabay abaanduulaha guud ee ciidamada ayaa hadda hogaamin doonaa waxa uu master putin oo ku tilmaamay howlgalka militari oo gaara isbedelkaas iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Soladar waxaa noo haya Faarax Lamaane General Gerasimov waxa uu bedelayaa General Surovikin oo maamulayay weeraradii lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee Ukraine isbedelkan ayaa waxa uu yimid ayadoo Ruushka uu sheeganayo inuu horumar ka sameynayo bariga Ukraine kadib markii jab uu ka soo gaaray guuldarrooyin isxigxigay dhowrkii bilood ee u dambeeyay General Gerasimov oo xilka haya 2012 ayaa ah generaalkii ugu waqtiga dheeraa ee Ruushka tan iyo wixii ka dambeeyay xilligii Soviet-ka General Surovikin oo iminka ku xigeenkiisa ayaa waxaa lagu dhajiyay magaca marka af Soomaali loo beddelo noqonayo General Tahluko kaas oo loogu bixiyay farsamooyinkii arxan la'aanta ahaa ee uu adeegsaday dagaaladii la soo maray oo ay ku jiraan howlgalladii Ruushka uu ka sameeyay Suuriya iyo gaar ahaan bamgareyntii cusleyd ee lagu garaacay magaalada Xalab wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegaysaa in go'aanka lagu bedelay General Surovikin looga gol lahaa in lagu abuuro wada shaqayn si dhow u dhexmarta qaybaha ciidanka qalabka sida iyo in la hagaajiyo tayada iyo waxtarka maamulka ciidanka Ruushka waa sida hadalka loo dhigay hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo shalay uu soo baxay in dagaal uu ka socdo magaalada la yiraahdo Soledar oo ah magaalo ku taala bariga Ukraine qabsashada Soledar waxaa Ruushka ay ka caawin kartaa weeraradooda ku wajahan magaalada istaraatiijiga ee Bakhmut oo ilaa iyo 10 kilomitir koonfurta galbeed ka xigta masaafadaas oo u suuragelinaysa in madaafiic ay ku garaaci karaan Soledar waxa ay leedahay gudad dhaadheer oo cusbada laga qodo kuwaasoo loo isticmaali karo in ciidanku dhufaysi ay ka dhigtaan sahaydana ay ku kaydsadaan isla markaana ay kaga gaban karaan madaafiicda Ukraine
kooxda calooshooda shaqeystayaasha ruushka ee la yiraahdo Wagner Group ayaa waxa ay sheegteen in magaalada ay qabsadeen habeenimadii talaadada ayaa hoggaamiyahooda Yevgeni Prigozhin waxa uu sheegay in ciidankiisa ay si buuxda gacanta ugu hayaan Soledar laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee ruushka waxa ay soo saartay qoraal sheegashadaas khilaafsan taa waxa ay keentay in Prigozhin uu aamuso shalay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa isna uu ku gacan sayray in kooxda calooshooda shaqeystayaasha ee Wagner Group ay magaalada qabsadeen hajeer dowladda argagixisada iyo dadka dacayadaha u fidiya intaba waxay isku dayayaan inay iska dhigaan in qayb ka mid ah magaalada Soledar qabsadeen iyadoo gabi ahaanba ay magaaladaasi burburiyaan kuwii qabsaday waana nooc ka mid ah guulaha uu ruushka sheegto waxay soo bandhigi doonaan waxay mar horeba soo bandhigayeen si ay bulshada u taageeraan abaabulka dagaalkii ay wadaan iyo inay rajo siiyaan kuwa gardarrada ku taageeraya laakiin dagaalku sii socdaa waxaana la hayaa waddadii Donetsk lagu qaban lahaa samee wax kasta oo lagu xoojinayo difaaca Ukraine wararka iskhilaafsan ee la xiriira xaaladda Soledar ayaa muujinaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay kooxda Wagner Group iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin madax bannaan oo la xiriirta wararka la kala sheeganayo laakiinse shirkad fadhigeedu uu yahay Mareykanka oo la yiraahdo Maxar Technologies ayaa waxa ay soo bandhigtay sawirrada magaaladaas intii u dhexaysay bilihii Ogos ee sanadkii hore ilaa iyo bishan January waxaana sawirradaas ay muujinayaan baaxadda uu leeyahay burburka magaalada soo gaaray uu maadsan yahay Faarax Lamaano oo warbixintaasi nala socodsiinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC ee dhigistayaal weli naga dhageysanaysaan barnaamijka dunida iyo maantana waa la socotaan BBC BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba markana dawladda Mareykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10 million dul dhigtay Maxamed Cabdi Aadan oo ahaa sida la sheegay maskaxdii ka dambeysay weerarka 2019kii lagu qaaday dhismayaalka kooban hoteello iyo xafiisyo ku yaala magaalada Nairobi Aadan waxaa loo haystaa qorsheynta iyo fulintii weerarkii lagu dilay ugu yaraan 22 qof wariye Axmed Badar ayaa warbixintan soo jeedinaya محمود عبدي آدم أي غيبكا كوحدي قرشي سويرك وتلك دوزتو waxaa ku biiraya dagaalyahanada madaxeedooda la duldhigay $10 million oo abaalmarin ah cidii macluumaadkooda keenta taasi oo calaamad muujinaysa in wali lagu raajoogo dadkii maleega wararkaasi duzato waxaa arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan barnaamijka cadaaladda ayaa sheegtay ninkani uu ka mid ahaa dadkii fulaya wararkii lagu qaaday hoteelka 4 sano ka hor kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qof 18 kalena ay ku dhaawacmeen abaalmarintan waxaa la soo bandhigay iyadoo taageero buuxda laga helayo mas'uuliyiinta Kenya waaxda dambi baarista Kenya ayaa ugu baaqday qaybaha kala duwan ee garsoorka dalka inay gacan ka geystaan soo qabashada iyo maxkamadeynta Aadan iyo dadka la socda dhowr qof oo lagu eedeeyay in doorar kala duwan ay ku lahaayeen weerarkaasi ayaa la xiray horeyna loo maxkamadeeyay ma jirto cid la xukumay oo lagu helay eedeymaha la xiriira weerarkaasi horwantii todobaadkan Mareykanka ayaa $10 million dul dhigay madaxa Macalin Ayman hoggaamiyaha garabka military ee Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada Kenya waxaa loo haystaa kaalintii uu ku lahaa weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka ku leeyihiin meel u dhow xadka Soomaaliya Mareykanka ayaa si dhow muddo dheer ugala shaqeynaya Kenya la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weerar ka fuliyay dalka Kenya iyaga oo uga argoosanaya ciidamada Kenya waa mahadsan yahay Axmed Badar oo warbixintaasina la socodsiinaya markana dhankaas iyo Muqdisho ayaan aadaynaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda maaraynta daawada ayaa waxa ay soo saartay digniin ku aadan waxyeelo laba daawo oo sharoobo ah kuwaasi oo loo isticmaalo daaweynta xanuunada ku dhaca neef-mareenka daawooyinkaasi oo ah kuwa la siiyo caruurta haddaba madaxa maaraynta daawada Soomaaliya Dr. Faarax Maxamed Jiraawe ayaa iiga waramay halista caafimaad ee ka dhalan karta daawooyinkaasi haddii la isticmaalo caafimaadka dabcan waxay shaqeyn dowla leedahay institutionada caalamiga ah sida hay-adaha macnaha oo ka shaqeeya caafimaadka sida Federation iyo wasaaradaha kale ee maaragtay maalinta caafimaadka wadamada Kenya marka waxaan helnay macnaha xaq ah maaragtay laba sharoobo oo caruurta kuwa loo isticmaalo caruurta oo maaragtay xagga iyo caafimaadka
daawooyinkaasi doctor maxaa lagu daaweeyaa marka saa ognahay daawooyin kala duwan baa jira oo hargabka lagu daaweeyo ama qufaca lagu daaweeyo marka kuwan waa maxay yihiin maxaa dadka u sheegi lahayd كيميكالز او لوغو فلاتريني مالك كتير داخل مشروبوينكان كتير في الحيوة في كبرين حدي اي سنقاحون لغاني نوضو كتير حدي لولا كيميكال ايا وحاكي انت مالك اني اي عروه لمرسو شارك كده مالك دايتان كلوسني مالك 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 مشروبوين كتفع لولا مالك اني كينا ايان ما هو لولا انتران اي لازا هاي oo ku jiraan xadka tira badan ee maayto oo kala dhimasho marka magacyadooda dadka ma la wadaagi kartaa oo maadsan waxay laba brand oo maayto oo faa'iido u isticmaalo ee shirkadda oo qaybta kale ee ay u yeelay soo saarto ee waxa ama xalmi ahaan ama adduun ku dhan maalajin lagu digniin ama feeri moodaalka soo xaqoorta waa taa digniin waxaad u dirteen dhakhaatiirta Soomaaliyeed inaanaysan u qorin ee bukaanada ee daawooyinkaasi marka ma waxa jira wax ciqaab ay la kulmi doonaan haddii ay u qoraan seese lagu xaqiijin karaa marka hore macnaa ciqaab lama haysan karo waxa way labadaasi sharabaha day caruurta la siiyo waxaan inay waa tahay waxa laga yaabaa ganacsato markii hore inay keensadeen daawooyinkaasi qarashadna uu ka soo galay ma waxa hadda leedahay uu dhamaantood hal qubo yani daawooyinkan maxaa kuwa oo sida inta badan maxaa ka dhacaya laakiin haddii ay keenayaan consequence kaasi wuxuu ahaa madaxa maareynta daawada Soomaaliya Dr. Faarax Maxamed Sharlaawe oo ii warramayay waxaan si ka cudur daaranaynaa wareysigaasi in khadka meelaha qaarkood si fiican aan loo maqlayn waata isla qodobkaas ayaan ku guda jirnaa qaar ka mid ah dhageystayaasheena ayaa iyaguna arahadooda ka soo dhiibtay Saadiq Cabdi Cumar oo ku sugan magaalada Muqdisho wuxuu yiri wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya qaybteeda maareynta buu yiri daawooyin
dawooyin ka ee soo saartay digniintaasi ku aadan laba daawo oo loo isticmaalay buu yiri xanuunada ay ku dhacay neef mareenka waan bogaadinayaa buu yiri ee waana in aysan daawadaasi ganacsatadu iibin dhakhaatiirtuna aysan u qorin dadka bukaanada ah waa in si taxadar iyo fajignaan dheeriya looga looga fogaadaa buu yiri ee daawadaasi maadsanidan BBC ay soo raaciyay waa maadsantaadigana ee sidoo kale dhageystay kale oo la dhaho Muqtar Xasan oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu yiri sharoobadaas oo kaliya ma aha daawooyinka dalka yaala oo dhan hal hubiyo intaas ayay ku soo koobeen afkaartoodii waa tahay dunida iyo maanta ayaa dhageysanaysaan dhageystayaal saacaduna haatan waxay sheegaysaa 5:24 markana bal dhankaas iyo laascanood ayaan aadayna magaalada laascanood waxaa shalay 12kii bishan ee kulan ku yeeshay markii ugu horeysay tan iyo markii ay rabshaduhu ka dhaceen halkaasii masuuliyiin ilaa heer wasiir gaarsiisan oo ka socday Soomaaliland iyo gudi 33 qof ka kooban oo ka socday odayaasha deegaanka kulankan ayaa labada dhinac waxa uu mid kasta la yimid fariin uu ka siday dhinaciisa hase yeeshee waxa natiijo ah kama soo bixin Cabdirsaaq Maxamed Xasan waa fayinka gudiga odayaasha deegaanka Faarax Lamaane ayuu uga waramay ragii ay kala kulmeen dhankooda xig farabadan baa joogay meesha wasiirole oo taliyayaal ciidan leh oo xildhibaano leh haday tahay golaha wakiilada iyo golaha guddiga intaba marka rag farabadan baa joogay waa gartay arrimihii labadiina dhinac ka wada hadasheen maadaama kulankiini ugu horeeyay uu yahay maxaa kamida arrimaha ugu horeeya ee way badnaayeen waxa laga wada hadlayaa laakiin maanta hadalku wuxuu ku koobnaa shirku wuxuu ahaa shir bilow ah halka bilowga ahina kulli sida lagu yaqaano uu leeyahay kala bood waa leeyahay isku soo noqosho iyo maxaa la yiraahdaa isxagaysi badan buu yeeshaa laakiin anaga kulanka yegi maanta waxaan lagu wada hadlayay annaga waxaanu wadnay xambaarsanayn arrintii shacabka goboladan dega dhibaatadu ay ku dhacday iyana waxay siteen deeqaad habkoodii u dawladaysnaabay siteen marka labadii markii la isu geeyay isqaban waaye fariinta aad idinku sideen maxay ahayd annagu fariinta aanu shacabka ka wadnay waxay ahayd in marka ugu horeysa ciidamadan magaalada iyo gobolka haysta in laga saaro si loo helo nabadgelyo bolhorta barida dhulka lagu dhigo wixii intaa ka dambeeya xaaladdu marba si weyn isu bedelaysaa dadkuna inay soo tashadaan oo loo siiyo waqti loo siiyo inay tashadaan oo meesha iyo arrintooda iyo masiibkooda say u maareyn lahaayeen iyo meesha ku habboon inay ka tashadaan oo loo siiyo xornimo inagu fariintaa nugadnay taasay ahayd waxaanagu aanu maskaxdayada quura ka soo abuulay maahayne waxay ahayd wixii rabitaankii dadku ay doonayeen annana aanu filaynay inay tahay sida qura ee dhibaatada lagu joojin karo in la qaado fariintooda dhinacii kale ee aad la fadhideen iyaguna maxay idiin sheegeen oo xaggooda fariin ahaan ay ka sideen ruuxaantii dee waa iska caadi weeye waa wax la garan karo waxay fariintoodu waa iska fududahay nimankani waa niman dhowriyo haddeer maxaa ku dhahdaa 3 sannadood dowladnimo sheeganayay gobolkana 15 sano iyo in kal badan bay joogeen de waxaa la yidhi oo soomaalidu tiraahdaa oo lagu ay ku mahmahdaa baadi kugu baridayo daabaad mowdaa deenay waxay u qabaan iyagu inay dowladu yihiin oo iyagu meesha tan ay ka taliyaan way ka taliyaan waa run fariintay wadaan waxay ahayd markaas inay leeyihiin meeshan annaga ka dowlada dowlad kale iyo cid kale oo aan taladeeda u daba fadhinaana ma jirto warkanaad wadaana waa inqilaab waayahay marka halkaasaad isku afgaran weydeen labadiinii dhinac qodobkaas aan la isku afgaran waayey iyadoo aan meelna dhiginna waa lagu soo kala tegey halkaasay caawa joogtaa marka kulan kale miyaa loo ballamay in mar kale la isugu yimaado may waxa deer kulan oo ballanhi ma jirto lagumana kala iman laiskamana daba iman oo ciyaar war dambe ma geeyin yalan war kama soo yalan war dambe ma soo dirin annana war dambe kulaanu celin haddaan nahay gudigii arrinta waday markiinii hore kulanka aad yeelanayseen yaa isku kiin keenay run ahaantii waxaa jiray dhexdhexaadiyaal fara badan baa jiray
niman oo dayaal oo deegaanka u dhashay oo Hargeysa ka yimi oo arinta iska xil saaray in la isu yimaada jirtay ninka maayarka magaalada oo nin dhalinyaro ah oo isna hawsha aad iyo aad xil saga saaray in la is arko da jirtay waxaan oran karaa cidda hawsha isu keenka ka shaqaysay waa ninka maayarka ah iyo odayaasha Hargeysa ka yimi mar hadii kulankii ugu horeeyay labadiin dhinac oo idan dhaxmaray haba lagu kala ka ma isleedahay mar labaad iyo mar saddexaad hadii la isu yimaado waa la is afgaran doonaa xaqiiqiyan marka laga hadlo anagu warkanaanu sidno sida aanu ku soo saarnay qodobadii ama bayaanadii hore aanu soo saarnay kuma oon jirin in lala kulmo dhibanka hadeer laakiin dee marti ku timi in ama inaad soo yeeso xaqda lagugu leeyahay dad waaweynna waa nahay oo in ninkule ila hadal dee kula hadli maayo iska tag lama oran karo sideeda banaana dee kulamadu markeeda hore askaradkoodu waa yaryahay anagu guud ahaan haddeerde waxaan leenahay mustanbeed baa jira isimo baa jira dad kale oo wax garada oo waayeela baa jira go'aan aanu markiiba iskaga qaadan karno inaanu dhahno ayaa waayahay ama inoo wada ama waan tanaasulay ama kanaanu ka baxnay runtii ma jirto awoodaana ma qaadan karno oo talada waa nala leeyahay imadiina way yimaadeen qaybo ka midihii talada dib baanu isugu noqonaynaa haddii aanu la sii wadi karno xaasada sidaasa iyo haddaan intaa ku joojinaynaba talo dambaanu dib isugu noqonayna kaasi waxa uu ahaa cabdirasaaq maxamed xasan waa afhayeenka guddi odayaal ah oo ku sugan magaalada laascaanood faarax lamaane ayuu u waramayay geesta kalena mas-uuliyiintii ka socotay dhanka somalilan ayaan isku daynay si aanu war uga helo dhankooda balse nooma suurogelin inay ka jawaabaan wicitaankeenna waa tahay dhegeystayaal bal markana aan ka nasanno sheekooyinkii adadka dagaalada iyo sheekooyinkaasi nooxyada kala duwan isugu jiray aan ka nasanno bal dhanka jilicsan iyo sheekooyin dabacsan aan dhehe aan dib ugu soo noqdo waa maanta oo kale oo khamiisa waxaad dhegaysataan xilligan oo kale markii saacaddu soo dulista egto waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha bal barnaamijka muusiga iyo salaamaha maanta qeyb waxyaalo kala duwan weliba sugaanta ayaan idinka qabtiri doonaa waa tahay dhalan rogay jirko fanaanada farxiya fiska xaadka dahabiga leh waa tahay barnaamijka ay qayb ka tahay barnaamijkuna waa muusiga iyo salaamaha trauma dhanka muusiga miyaan ku fura oo hal sugaana oo hees oo dabacsan miyaan idiin soo gudbiya mase fariimihiina ayaan idin akhriya bal maanta aan dhaho fariimahooda aan dhegeystayaasha أخري. السلام عليكم دمام بوير بهذا إداعات بي بي سي وايد السلام يا بعد السلام بويري مقع عيقو وديرو جيل بوير محمد وكو مقع دير دكتا جيل ووشوغا مقالة دا بايدابو جنايو سوماري أيو يري واتاي وحان هلكا السلام يا وسلام قدر يا بوير دمان مسلمين تاميل كستو أي جوغان كدبنا وحان هلكا همبلي عروس وقدر يا بوير والالكي ليبان جيل محمد أوروس في سبير كدعي مقالة دا كرومبورد أو هوس تماد بويري قبل كباي دعادونا هو دنكين محالي هيقو إسكاسو إسكو برارا إسكو بركوبة وليين إسكو عرايستا أو إسلتشوغ نول فرحة اللي إسلاقات أوباد إلا هاي هاي دنكلا دحال سيو بالمركن آن دنكا سوغان تاچالليعو yaan taroo idin soo qabtaa makuwii hore makuwii dambe calaashaan waxa la jeedaa fanaaniintii hore mise fanaaniintii dambe mise heesihii hore mise heesihii dambe kuwii rabtaan kolay hadda waa ilaa hadlaysaana waad weydiin waad ii sheegaysaa waxa rabtaane balse inii ma jeedee aan anigu idin soo xulo dookhaygana igu qaataa waa cawaale aadan cawaale yare
وقادين بيرحدين سميرو الرشيد محمود وقادين محمد الرشيد محمود وقادين مريم رشيد محمود لما نسحب تاسي وحي تهنيد أروس أي حوضه أمري ميان جاب الرشيد محمود وقادين يعاشو عبد الوهاب قرحان وأروس كودو كده عبير أهدين تضبات كي هوري مقالة تنروبي دبعد وحقين ما انتو حد مودات دعادة إن كي الله وطوري واو وحلاي حي أنا الدعين سنية ده أنا الدعين ده يدك يديك السنة أنا واحد ربع قوي سكان هذا الدعين سنة يكو يكيك هوري يكو كلاسوس يكو إسارة سنة يكو هاد ب يجنا استندوني مركب حلاي هقوي سكان إسكوارا وبد خير قب إيه بخير كلاسيو ويلي عانو قبل يعانو ويليو محل ده لعك قبل يو هي يجنا لعك ولي بالدولار واتاي ان وليين اسكو ريستايان لي هي قويسكاسي ان كنا دي امينتا يغ سو كابا وانتي ان برامج كدغيسانيسانا امين امين ايانو سي راينيا واتاي برامجكو موسيقي سلامها ايا دغيستيال ولي دغيسانيسان بل مركنا ان قويسكان يكي كوري يكو كلي ايغانا ان فيلين ان اوسو سودان ان اوسو قبطو هيس روس كترتويس تلو هستاس ما قبر با كليغيد يدو لان حال دهي هيسس او اروسكاس يا فارها سي جعيل يا محب يا وحيالاس كهدليس مسيه ونن ويلو كلتي بركا تم هدي اي اروس مشيم او لبقف لما انا ان برامج كود او اخرنا ما ورقد دم دمبال كود ونسو قال انا كنا هلكن او اخرنا وين انا نقول مركن سو قبطا دمبال هيسترن تاليا او اي كلو قين دونان مريم مرسل عيسى بوتان فنان دوينيدي سدو كلي محمد أحمد قومال لو يسوي فنكا هذا إيه سدو شيء كفريستي أما كبحي بالمركن وهيس روس إيه دقي سوان وما هذا اليوم للاقو فرحي ودني يوم روا مركودي دعي مرحبا يوم بدي سهلة سعبي مش حرد ودشو أروس مرحبا يوم بدي سهلة سعبي يا مشعر قد شو أروس أولاد مسورة مسلمة وكيلة محمد يرودي مختبو أولا خايدي سيئو Thank you.
lamaanayaasha Soomaaliyeed markana bal waa burhaan Jaafar Cismaan oo jooga Muqdisho wixii ruuxan halkan ka salaamayaa dhamaan walaalahay oo ugu horeeyay buu yiri walaalkay Xasan Jaafar Cismaan oo ku nool Ameerika wuu yiri baay Shamsu Jaafar Cismaan iyo sayidada wiilka anabtiga uu ahay buu yiri Jaafar Suleyman Cali baay Faadumo buu yiri Jaafar Cismaan iyo sayidada iyo sidoo kale buu yiri labada wiil ee anabtiga uu ahay Luqmaan Maxamed Xuseen iyo Cabdulla buu yiri Maxamed Xuseen abaayo buu yiri Hani Jaafar Cismaan sidoo kale abbo buu yiri Abdul Qadir Jaafar Cismaan abuu Abdul wuxuu yiri Abdul
عبد الديف ويري أمين عثمان أبايو علوي أمين عثمان يا أبايو نجم فؤاد محمد أبايو نوال فؤاد محمد وحان إدلاي ويري نبض برواقو يعفي ما تكون نولادة وصلانا يحيدو فام الكيسان كاسود رهي وحان لاي حي أموحا في لياني كاقاد يقونا مثل تات سلام داي هو دقوصو مرين دونان انتي ايدن سلجوكين موزيقيا سلام هلان تافك سوماني قاياد ديستي ألسي توصها تنوغا ديغيسن إيسان بالمركنة إن نوصو قبطو برامش كيماديسكا بي بي سي ميديا أكشن لكن تاني قابي هوي أي هوي معان بستان كاقاد هوي حمد باكو هايسة ما يأيدا بستان وانقرقر اياي كوين عنو قمت داريم اي اينا انكاسينا تليفون كقبان ماي والله محنق يالك حبر ارمية تكد ايسان حبان سود ايسان كبيش عمرك كبطي مكو اسكالد نالاي كوين عمرنا خاطير عمرك وفكتان مكي العاك هاني دروني يعني هوا قفك مركو حانون صدا إلا مركو وينو قوب عافي مالتك سي هرو وحلوغة طبان كرهو هلو وريا يا مصطفى هورت محاك تليفون كو قبو ويدي واش غيلي ايه محاضو بحالي ورهو ويحو مدى دو يسيكو ردوين عند اختر قينا اختر محايا وقبض هو يحر قبون باي وحكا لما هياري هيلبان يدي سوري ويا مرق وقصار إذا كان عادي كسوري ويدي مو يعني وحكا لما تشلاني أضو مرق بوم وقصار مايا مصطفى لما ايغان كرو عاد بقوقان داي سنت مقالي دانا كرونا كوچرا وين صوب باري أضو نوا شكي بدانتي كرونا نما هي وحر قبان مرق قوسي هو والمرق لو حكري مايا يسو درقاري هدان أضو يراعين الواي هدات ساكرتال وبادي هويو ما دختر قاري قيني سايميكا ها هويو اسكا تشيفان سو ديار كروي خبر يرمات كده يسي دي بدل ادو سو ساري سو كبسي خندوني ساري ما يا ها واحدة نقول نات ان شاء الله ما حنقول هاو ايه لغو قادم ما انشعلينا لكن مر هدي عرورتي يرتدى يلاهدين هذا المجرو انا انكو صير رعا ما في عناد لكن اندو ماشيقا يبا تشوقون ما انت عسومادو سمينا يا نبي ما تشرت مليون ايوا ان شاء الله واسو نقول دانا عرورتنا وكو سوقنا عنها ان شاء الله عرف ماذا لهي كو سعليه هو يا معان ماشي لقام وذي عود فيه كو قبوبا الله حمد بايا اسمي ايضا مقام الساوة اسم بدر ايما يقبالي هو الو ابو الو ابو الكيف جوكت انت بتخيب وكفشي داي الغير قوي بادا ابو واحد صور مرتاقول كي يا عبد يريد كسو تشيدا حق بدحنا وصالحو هيا ابا هيا ابو وقطوة خماشة ادو برارتا ما صوك حيشد هوي صوك ران مايين واكا هكا صوص عدو السلام عليكم هوي سلامت هيا وعليكم السلام ابو والله غل هاي مكا سحر ديو الهي عاف ماكا كوهو ايه دخترك ما عرفتك ما حاسب وجيلك ها ابو شيبار كيف نسوقي نايمك كرسي قاعد عرفك كفر يسا ابو افصافك انه هو حلو محاد عيون قدرك يا بدك لي انت ان لك برسوي لنا شيبارك وحوغا وان فيني ابو ان يرفع يمك الى ارسن شبابت انا اغنى ابو ارتا ان لا اسكت حضرات بوفي عند هاي اي ابو اي ابو ان فريست القاسي بنا اي ابو اي ابو اسمع يا لسعدي ها ولا الوطن اوه وبد هويا ولا ها ولا الله هويا وبادي اضاد اخو فلان وراغ لاخرتي دي ويا الله امين ولا لكن ديك الوحادي
waay maasan yihiin jilayaasha maariska hadheelsan maariskan waxa idin soo diyaariyay BBC Media Action iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska dawladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda barwaaqo sooranka iyo horumarinta iyo UNILEFA maadiska halyeelsan ee BBC Media Action kooxdaasi aanu ka soo laabanno barnaamijkii muusiga salaamaha ayaan ku gudbinay bal markana warqadan tan iyada oo soo farxad leh anagoo waliba gabagabada barnaamijka ku jirnaa waan boobsinaya waxaan dirayaa buu yiri diraya dadka kala ah ee hooyo Aamina Ismaan Ducaale Cabdi Aziis Ismaaciil Ibrahim Nimcoodeer Aadan Sultaan Amal Deer Aadan Sultaan Mahadeer Aadan Sultaan Ismaaciil Deer Aadan Sultaan Aniisa Deer Aadan Sultaan iyo dhammaan qoyska reer deer ee Aadan Sultaan waris isku duuban biilaahdeen waxay hambalyo aroos oo farxad leh gaarsiinayaan Muxiidiin Cabdullaahi Deer iyo murwadiisa qaaliga waa Najmo Yuusuf Suluub oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa taariikhda waa maanta 12ka bishan aan ku jirno sanadkan waa 2023 waxaan leenahay bay raahdeen isku waara idinka ubad khair qaba Ilaahay ha idin kala siiyo dhamaantiinba waa tahay anaguna xaminayaan u sii raacinaynaa isku waara isku baraara ayaan leenahay waligeenna xisla joog isku ciraysta bal markana gabagabadii ayaanu taagannahay talo maxaad sugaysaan dee aniga maanta heesaha jacaylka unbaa dabka ii saaran haadba dhan baan ka fiirinaya yaa barnaamijkan badna cayb agtiisa lama soo marin karoba madam u yahay barnaamij ya dad jecel iyo dad isku irsaday iyo kuwa ayaa ilmo isku dhalay iyo ilmo dhashay iyo dhamaantoodba maxaa la dhah kuwa hadda ismeersadaba iyo kuwa salaan diiran diraya ay dhamaantood barnaamijka ay martina uga ahayeen markan waxaan rabaa inaan idin soo qabto fanaanadii codka dahabiga lahay waxaan idin xasuusinayaa malaha 2012kii iyo wixii xaggaas loo gaaro waa heestan xilliga ay soo baxday oo waliba ka mid ah heesihii xilligaasi aadka dadku ay u dhageysan jireen waa farxiya fiska waa tahay heeskeedii waa dhamac jacayl
soo gabagabaynaynaa barnaamijkii muusigii salaamaha farxiya fiska hayaan idinkaga tegaynaa intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe.